waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo General Bashir, taliyaha ciidanka booliska, General Abdulrashid, taliyaha dugsiga tababarka ee General Kahiye, iyo tababarayaasha halkan maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba tababaraya ciidankeenna, macalimiinta tababara, qof walba oo qayb ka qaatay inuu ka shaqeeyo munaasabadan maanta aan halkan isugu nimid. Aad iyo aad ayaan runtii idinku mahadcelinayaa. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan bilaawgeedaan ogaa oo ahaa in aan tababar u furno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jawaabay dalabkii aan ka dalbaday ama baaqi aan ka dalbaday in ay u jawaabaan qolooyinkii hororka ahaa ee sanadkii lasoo dhaafay Oktoobar 14-keedii naga xasuuqay dad aada u fara badan oo shacab ah oo waxba galabsan, dad aada u fara badan oo shacabaan halkaas dhaawacyo waaweyn ugu geystay, dadkii ka soo jawaabay baaqaas oo yidhi diyaar waxaan u nahay inaan nafteenna u hurno, dhiiggeenna u daadinno. Waad mahadsan tihiin inaan maanta taagannahay. Inaan maanta taagannahay oo inoo tahay maalin taariikhi ah oo aan kulligeen markhaati ka wada nahay inay maanta dhammaystirteen oo ay yihiin dufcaddii ugu horreeyey oo runtii mutadawiciina ama naftood huriyaalah ama volunteers u taagan inay dagaal la galaan oo ay difaacaan dalkooda oo ay difaacaan diintooda oo ay difaacaan dadkooda. Aad iyo aad iyo kulligeen sharaf weyn inoogu tahay maanta inaan markhaati ka nahay. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo qof walba oo idin ka mid ah waa noo tirsan yahay, qof walba oo ciidanka qalabka sida ka tirsan waa noo magacaaban yihiin. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumkii idin ka midka ahaa ee ku dhintay halkan isagoo ku jira, isagoo u socda meesha u socotaan oo ah difaaca qaranka, oo la oran jiray marxuum Maxamed Cabdi Ibraahim Xasan. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariistiisa Allah siiyo. Qof walba waa dhiman, xabad kaliya wax ma disho. Qofka waqtigiisana ma dhaafo. Waxa weeye qofku wuxuu kala doortaa inuu ku dhinto si sharaf leh iyo inuu qofka ku dhinto si dullinimo ah oo gunnimo ah inuu dhinto. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonimo leh inaad u dhimataan, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay waqtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiina, idinkoo difaacaya dalkiina, idinkoo difaacaya dadkiina, idinkoo difaacaya deegaankiina inaad u dhimataan. Oo waxa idinka dambeeya oo caruurtiina ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dulinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan. Waxaa halkan iiga muuqda oo lasoo maxaan ku rada tababaray ciidan diyaarsan, ciidan nidaamsan ayaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka horeeyaan hororka nabadiidka ee Al-Shabaab, ee khawaarijta ah ee nagu soo duushay, ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale, oo maalin walba caruurteenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna xasuuqaya, oo sheeganaya Islaam, oo banaystay dhiiggeenna. Soomaali waa dad sharaf leh ama dad sharaf jecel. Soomaali waa dad geesiyiin ah. Soomaali waa dad wadaniyiin ah san u yiraahdo. Soomaali waa dad Islaam dhab ah oo difaacanaya diintooda, xaq ah difaacanaya. Marka la fiiriyo ciidan, macnaheedu waxay tahay qofkaas wuxuu u taagan yahay inuu dhinto. Waxaad siixdeen inaad dalkiina u dhimataan, yaad siixdeen kulligeenna. Haddaan nahay dad wadaniyiin ah oo patriotic ah, qof walba waa inuu saxiixo.
guushu waxay ku jirtaa oo marka aad ciidan aragto oo sidaan oo kale u nidaamsan waxaad ku qiyaasaysaa guushiisa inta badan raggii ciidamada loo tababarayna waa fadhiyaan waxaad ku qiyaasaysaa kow disiplinka ciidankaas uu leeyahay ciidankaas adkaanshaha uu leeyahay uu adag yahay dhibka uu adag yahay ciidankaas akhlaaqda uu leeyahay iyo kala dambeynta uu leeyahay ciidankaas intuu gaajo u adkaysan karo kow labo caqiidada uu aaminsan yahay waxa uu aaminsan yahay wadaniyaddiisa uu aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay xaalad hadda aan ku jirno haddii aan aaminno dalkeena inuu xor yahay waa soo marnay gumaysi oo waa ka horeyn dalkan gumaysi intuu gumaysi ku jiray waa ogeyn dalku wuxuu ku jiray kadib dalku markuu xor noqdayna soddon sano waa aragnay quruxda dalku uu leeyahay iyo midnimada dadku leeyihiin macnaheedu waxa weeye saan u gaarna taas inaan dalkan ka horeyno cid walba kusoo duusha hadda cadowga aan leenahay waa shabaab weyn oo dalkeena kusoo duushay oo ay isticmaalaan alqaacida oo doonaya halkan inay ka dhigtaan gabaad meelay ku gabadaan macnaheedu waxay tahay dalalkooda way ka soo tageen dalalkooda burburka usoo diideen dadkooda dhimashada waa usoo diideen caruurtooda iskoollo iyo u aadaan nolol fiican ayay u haystaan afrika hadday ka yimaadeen iyo eeshiya hadday ka yimaadeen iyo hadday ameerika ka yimaadeen iyo meel walba hadday ka yimaadeen soomaaliya u yimaadeen macnaheedu waxay tahay annagayna la soo doonteen burburka annagayna la soo doonteen qaraxa iyo dhimashada iyo dhaawaca annagayna la soo doonteen annaguna ka yeeli mayno dalkeenna waa difaacanaynaa soo maaha diinteenna waa difaacanaynaa soo maaha dadkeenna waa difaacanaynaa soo maaha macnaheedu waxa weeye waxaa laydinka rabaa disibliin inaad lahaataan anshax wanaagsan kala dambayn amarka inaad qaadato xitaa hadduu amarka khaldan yahay inaad qaadato kadibna aad dacweyso hadduu amarkaas uu yahay amar aan wanaagsanayn laakiin marka hore aadan diidin amarka ninka kaa sarreeya sidaas yaa guushu ay ka dhowdahay tan labaad waa idiin sheegay waa caqiidada oo igu horeyso diinteenna iyo wadaniyaddeenna haddaadan wadaniyad lahayn oo aadan aaminsanayn dal oo aan diin aaminsanayn kan diinta iyo wadaniyad aaminsan yaa kaa guulaysanaya macnaheedu waxaad halkan u timaadeen markaan baaqa idiin diray oo aad ka soo qayb gasheen inaad naftiina u hurtaan macnaheedu waxay tahay waxaad u timaadeen inaad dalkiina difaacataan diintiina difaacataan caqiidadaasaa leedihiin tan saddexaad waxaa weeye tababarka iyo aqoonta iyo qalabka intaasna way bilaabatay oo hadda waa tan hadda markhaatigaan ka nahay oo aad dhammaysateen qaybtii ugu weyneed oo tababarka ciidan uu lahaan lahaa tababarku waa socdaa wax joogsanaya ma aha maalin walba waxaad baranaysaa qaab cusub oo lagu dagaal galo qaab cusub oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka hawlihiisa ku saabsan laakiin maanta waxaa noo dhammaaday qaybtii ugu horreysay oo ah inaad intiina walaalo tihiin oo waxaa idinka dhexeeya tahay qarannimo wax kaloo idinka dhexeeya ma lah waxaa idinka dhexeeya dalkan aad wada leedihiin dalkan aad wada difaacanaysaan qarannimadiina aad difaacanaysaan wax ka hooseeya ma laha maalintii aada wax ka hooseeya waa maalinta aad aado gunnimo kala qaybsanaanshaha midnimo xumada qabyaaladda musuqmaasuqa waa waxyaabaha noo horseeda gunnimada soomaalina gunnimo ma ogola waxaa caalamku hadda nooga horreeyo oo naloo caawinaayo hadday noqoto ciidan hadday noqoto dhaqaale oo lagu bixinayo amison macnaheedu waxay tahay annagu weli isma qaadan ismayna buuxin weli wax khaldan yaa noo muuqday laakiin maanta waxaa muuqda oo soomaali isku raacday inay la soo noqoto sharafkeedii iyo karaamadeedii la soo noqoto waxaynu kula soo noqon kartaa intaas markaa la timaadaan nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan maanta maanta waa naxsan yihiin maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaad geesiyiintiihiin markaad saddexdaas aad la timaadaan shuruudood waa ka adkaanaysaan maxaa yeelay iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan idinkaa ka adkaanaya marka
maanta waxay ku joogan nabadiidku naxrin xaqiiqo weyn naxrin ay ku joogan waxa noowada qolana kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeena inaan difaacno arurteena iyo mustaqbalkooda inaan difaacno soo saas balan ilaahay maaha waqadee somaha annagu waadin garab taaganahay waadin garab taaganahay maaha waadin hor soconna waana guuleysanayna insha Allah waxaan ka tagaysan taariikh wanaagsan qofkii tiisi dhamaatana jannadiisi in xariistiisu Allah siin arurteenana waxay naga dhaxlayaan mustaqbal wanaagsan iyo sharaf ee kula tartamaan caalamkii tiisi kale tabaarku waa noo xiranyahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh